ayuu silicsan saxariir ku dhacay seexan kari weeyday sabarkeedu uu midan yahay cidi salaamaynin warkoo sugan sulaad iga heshee waa sidii kale ee allow samada adiga dhige samirka noo xooj daawadayaal halkan oo xarunta telefishinka CBA uu ku leeyahay magaalada Burco waxaa galabta igu soo booqday abwaan Cabdullaahi Qanciye oo ka mid ah abwaanada Soomaaliland gaar ahaan magaalada Burco in abwaan ku soo dhow telefishinka CBA galabta waxa igu soo booqatay studio maxaa cusub aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan aad iyo aad uga xumahay sixir barak naxda dhaafka ah ee dalka ka jira shacabka waxaan u sheegayaa dawladda maqashan horta waa inaga wixii naga dhacay inaga isku iska ridnay wixii macnaha waxa weeye inagu kordhanay inaga isku kordhinay shacabka waxaan leeyahay kelmadaydan aan uga socdaa wixii saxa waa inaynu qaadanaa macnaha wixii qalloocan aynu diidnaa dowladdana waxaan leeyahay dowladda haddii ilaahay waxa weeye uu dalkii mas-uul uga dhigay oo iyada uu kala xisaabtamayo oo sax iyo khalad wixii ay gasho qalin lagaga qorayo horta dastuurkeennu ma qoraya xaafad kasta oo ku taalla jamhuuriyadda reer Soomaaliland inay ka war hayso dowladdu dastuurku ma qoraya mise dastuurku wuxuu qorayaa sidaa anigoo kale qofka xaqiiqada sheega in la xidho waddankoo wanaag wuxuu socdaan waa wax waafiyahee surinkaad martaa waa inuu wada siraataaye waa inaad saboolnimo nacdaa subaga leeftaaye waa inaad wixii saaka jira sax u ogaataaye salfudaydka waa lagu lumaa saafigaa wacanee maasadaydan anigaan sabayn saxarna dhaafaynin anigoo intaa aan suntado sugaya raadkeeda afar sano ninkii joogayo sama maxaad keentay may soconi Soomaaliland waa sidii weliya sahankaagii lagu guuri waa oo salug dhalaya sixirbararka suuqyada ku dhacay salowgan aafeeyey sababteeda waxaan saarayaa saalax baa wada ee dalkeennii salaamada dhigtee samada eegayay alla ilaahay sidii ma aha socodkii wuu gaabsishay suumankaannu ku xidhanayo safafkii waan eednay siigadan dalkeennaba ku xidhan saxaraday reebtay haddii ay ku saamayn lahayd waad socsocon layde dadkan suursan surimada haddeer sawir sidii taagan ee aan saliba haynine silica ooyaayo waa inaad sadkoodii sidaa waa lagaa sugiya sool iyo haddii ay sinmeen saylac gudaheedu oo aad saxdii noqon lahayd kuma saluugneyne calankeenna Soomaaliland waanu sidanaaye adiguna sidaad noogu timi waa la sarayaaye hooyo silicsan saxariir ku dhacay seexan kari weyday sabarkeedu uu midan yahay cidi salaamaynin warkoo sugan sulaad iga heshee waa sidii kale allow samada adigaa dhige samirka noo xooji ilaahow wadaa nala socdee sacabka noo buuxi ilaahow sabool baa nahee silica noo quure kaasi wuxuu ahaa abwaan Cabdullaahi Qanciye oo galabta nagu soo booqday telefishinka CBA Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore CBA TV Burco.